السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله كسو دوادا هدا ايو حسن عبد الله وحان ربي ان شاء الله سيارو كوبان ان ان كهالو K1 فيزا K3 فيزا ايو I-130 فورم كاس مركا سؤاشاس ما انتا ياليسو ويدي مركا K1 فيزا وفيزا لوغو تلقالي فيانسي fiyansi waxa la dhaha dad isu doonan oo wali isguursanin oo la rajaynayo inay isguursadaan marka markii aad xareeso I-129F K1 visa ayaad ku dhufanaysa K1 visa sidaas aad ku xareeyneysa way ka dhaqso badan tahay dadka isqaba waxa ka fudud dadka aan wali isguursanin K1 visa marka isu xareeyaan aad ruuxiisa soo aragtaan gabadhii mise wiilkii marka aad ay ku doonan yihiin aadan wali isguursanin yaad Mareykanka ku soo noqonaysa waxaad u xareynaysa K1 visa way ka dhaqso badan tahay ruuxi dhaqsa Mareykanka la keenaya markuu yimaado yaa waxaad sameynaysaan guurkii marka 3 bilood gudahood markii shakhsigu yimaado yaa waxaa rabaa in la xareeyo green card-kii iyo arrimaha kale ee la xiriiray si ruuxi loo siiyo sharciyadii marka wadanka wuxuu soo galay shakhsigii isagoon wali sharciyadii haysanin markuu yimaado kadib baa la siinayaa sharciyadii K3 visa waxa weeyaan ruux dad isqaba yaa waxay xareysanayaan foomka la dhahay la dhigi jiray I-130 petition key mise dacwadii markaad xareyso I-130 sideedaba uu daahaa waa dad isqaba uu daahaa marka maadaama uu daah badan yahay waxaad ka daba geynaysaa K3 visa oo ah foomki I-129F yad ka daba geynaysa waxaad ku dhufanaysaa meesha la dhaho K3 visa waxaad ku sii dhufanaysaa xaas weeyaan oo ruuxan already waan isqabnaa waad dhahaysaa isla foomkaas yaa K1 visada lagu buuxiyaa la soco marka isku qaldin K1-kii iyo K3-gii K1-ku waa dadka wali isguursanin K3-gana waa dadka already isqaba laakiin waa isla foomkii foomku waa isku hal xabo qaybaha aad kala dooranayso baa kala duwan marka dadka isqaba markay kow I-130 xareeyaan waxay ka daba geynayaan I-129F oo ah K3 visa-di K3 visa-ga marka laba arrin midkood buu sameynayaa marka koowaad waxaa loogu talagalay keligiis in la soo approve gareeyo keligiis in la soo ansixiyo oo la ogolaado markii la soo ansixiyo ruuxii safaaradda looga yeeri interview baa laga qaadi waxaa la soo siinayaa visa oo wadanka Mareykanka ku yimaado oo kiiskiisi ku sugo marka Mareykanka uu imaani kiiskiisi buu halkan ku sugayaa marka qaarkood dawladdi kiima soo approve gareynayso waxay sameynayaan I-130 bay dedejinayaan markay dedejiyaan I-130 waxaa push gareeyay marka K3 visa-dii aad ka daba geysay I-130 buu ku dedejiyay dadkii isqabay markuu ku dedejiyo kiiskaaga marka hore buu u gudbayaa K3 visa-di aad dirtayna mar hadduu shaqadii push garaynta markuu qabto isagii waa la soo diidi oo lagu soo celin waxa lagu dhigay waan ku diidnay maadaama aan I-130 ku approve garaynay kan kuma approve garayn karno sababta labadaas K3-ga iyo I-130 isku mar labadoodaba lama soo approve garayn karo midkood unbaa la approve gareynay haddii K3-ga la hor approve gareeya ugu fiican si shakhsiga intuu halkan u yimaado uu I-130-ga halkan ugu sugo laakiin marka qaarka waxaa dhacda inay I-130-ga ay dhaqso soo approve gareeyaan marka sida halala socdo haddii aad ruux Afrika ka soo guursanayso ood rabta shakhsiga inuu dhaqso yimaado inaydan warqadihii guurka iyo guurkii inaydan samaynin ba idin roon inaydan isguursanin oo shakhsigii haddaad is aragtaan oo iska heshaan inaad soo laabato ood u xareyso K1 visa si uu halkan u yimaado oo arrimihii dhan halkan ugu dhameysto taasaa ku dhaqso badan oo ruuxi sanad gudihiis iyo appointment-kii ku helayaa ku imaanayaa interview looga qaaday wixii dhan ugu dhamaanaysa hadda laba kiis oo January xareeyay July ba interview-gii leeyihiin marka waa July 18-keeda mid baa ballan leh marka waa 7 bilood iyo interview ku helay I-130 dadkii xareeyayna hadda 3 sano ay maraysa taariikhda ay bilaabeen
ilaahay haddana interview-yadii oo dhan waa la leeyahay marka waad u jeedaa i129f ka inuu ka dhaqso badan yahay oo k1 ka inuu ka dhaqso badan yahay visa-di caadiga ahayd petition ka marka een arintaas halala socdo insha Allah hadii ilaahay yiraahdo arrimahan waa idii soo gudbin doonaa markasta oo ay wax cusub soo kordhaan mise wax faa'iido dadka uu aan aragno channel-ka ku xirno si aad u ogaato arrimaha cusub ee soo kordhaya iyo markuu wax isbedelo isla markiiba aad u hesho akhbaarta cusub wa hadda iyo Xasan Cabdullaahi waad mahadsantiin dadka ku xiran channel-kan please la share garee dadka kale si ay dadkii laga yaaba ruux aad la share gareysay inay arrimihiisa u fududeyso oo ay isu keento reerahoodii iyo taraabadoodii iyo dadkii kale maqraa waad mahadsantiin wa hadda iyo Xasan Cabdullaahi assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh